السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أنتي وعنا ونكسن دعوة ديال ملو باجو تاني سوي لبو أدي مغليسان سيدو نكسن مرو بي دعوة تاني وني حرنتين وني مال إن ليا فلن دعوة دعوة تيشان لك أصبت لي سبسكرايب سار سيادو رسعة مقالات نبيه بصرق عن صوته هدي آتاي ساحيما كل وحنا أنا مكامل إن سيدو نكسن إي دعوة إنا تاجرتو مع سند شوقي معنا شارم بوي إيل ربي إنو مغالدة نيروبي كدعو عاصمة الكينيا سببتو كوبا غضي أيام دونيا إنا هلكن أن أوغاه الله إن سأقول أختي مشارم بوي عيوح وشائي إن شو قصم دون مجالة نيروبي تتكلم عنها شوشل ميديا كجيران نقاد بغفة العليين إن شخصين هان هرتا شارم بوي وانين قاد بجعان لهاي فالناس ومالايد أخ إن تتكلم عنها نيروبي جواني بقولك وصياسي نسكالي قاد بجعلين إينا تغيران لكن وحيالها هرتا سابق لنبون عن قرار غادو ميدي كوان تان إنها كده ميس إن شارم بوي شو قيس ونيروبي جبايو معنها وحصاب تدلها ضد معنها أوضيالها شارم بوي معنها قبيل كتغيرين jiru xalay ee halku macnaa geedka booda ayu kale ka booda ee hor jaran boy ee ahantii shakhsiyan ahaan waan iska aad u wanaagsan oo macnaa di iska dhanayra jacal macnaa in baayar de wixiisa sag waxa waa wax baayar ku eg laakiin waxa jirta dad fara badan oo social media ku jiraan oo odayaala isla markaana macnaa jacal mar walba in qof marku hormar gaaro in macnaa ay hormarkiisa kor istaagaan waxaana u jirta waxa waa amal qof inaa uu ka hor imaano oo adiga macnaa uu lead ku noqon oo sababta wuxuu ka tirin macnaa wax khasaartada ayuu ka tirinaya qofna macnaa uu ku taageeri wuxuu ku taageeraya qabiil ahaan ku taageeraya marka taas macnaa waxay sababtay in shan boy shoogays uu nurub ka dhicay laakiin ma jirto cid macnaa shan boy nurub intay u diiday isla markaana macnaha dhahday amal nurub ma iman kartid anaga dhalinyar ahaan haddii shan boy uu nurub iman lahaa waxaan diyaar u nahay mar walba inaan soo dhawayno isla markaana macnaha aan wax uu jecel yahay inaan u sameyno sababta waa nin soomaaliyeed oo muwaadin ah wuxuu mudan yahay dadkii macnaha fanaantii asaga ka soo horreysay waxyaalaha macnaha ay soo mareen sidii macnaha shu u qabsadeen in halkan macnaha uu qabsado wuu mudan yahay shan boy markii la tutay macnaha taas ayada ah waa nin macnaha fanaan oo dhayarta aad u jeceshahay soomaalinima ahana adduunka dhan baa jecel africa macnaha maaha u arkaysan inuu nan bonkso gala shan boy tagalato waxaa jirta dad macnaha shan boy dhahay macnaha wuxuu nairobi imaan waayey waa noo diiday wax noocaas kaltaa hor shan boy nairobi saan ii sheego macnaha cid u diiday ma lahan laakiin waxaa jirta dad odayaal oo hor socdaan oo macnaha aan jeclayn macnaha waa iska dhigaan wax asli ay jecel yihiin laakiin ma jeclo sababtoo ah nin layra oo da'daas ku jiro in macnaha qabiil adana aas ahayn macnaha aan aqaanin in macnaha aa ku taageerto amal aa ku socoto oo macnaha qof kale aad u afnagaadiso u gaarto arrima macnaha waxa waaye taas macnaha waxay sababtay hoos udhaca macnaha sharmbool in macnaha nairobi oo ah magaalo macnaha soomaalida ay aad ugu badan tahay weligu macnaha ay soomaali lahayn laakiin ayba soomaalida ay leedahay aan dhahbo sababtoo ah way ku badan yihiin hata xafada sidoo kale aad ay u badan yihiin marka hortaas waa taas camal tan kaleeto waxaan rabaa inaan halka waadno gefka mar walba loo geysanaya dadka macnaha askarta ah macnaha amniga macnaha soomaalida sugaan macnaha nairobi waa la garanayaa camal dadka ilaahayn wuu ogyahay soomaalida joogteen way ogyihiin qabiil kasta isku dhex jiraan bu macnaha dadka macnaha amniga sayaan in mar walba lacay loo gafo macnaha ninka dhalinyarta dartiis lagu gafo waa arrin aad macnaha aad u xun in macnaha shatran boy asagoo macnaha fanaan soomaaliyeeda in la dhaho camal qofkaas uu macnaha wuxuu diiday heel buu la jiraa macnaha sooca in la dhahna maaha tan aan jecel waxa waaye inaan shan boy u sheego horta shan boy waxaa tahay nin dhalinyaro ah waxaa tahay nin soo macnaha fanaan soomaaliyeed ayaa tahay waxaa tahay nin haddii aanahay dhalinyaro aad u jecelnahay haddii aa imaato nairobi si aad u wanaagsan oo qurux badan baan kuusoo dhimanaya sidii macnaha fanaaniinta hore waan usoo dhiman jirnay laakiin hasha macnaha kuu dhalaysana waxay tahay nin dhalinyarna waa tahay laakiin mar walba in macnaha dad ay kuhor socdaan dad in ay jecel in macnaha mar walba ay dadka kale kugu diraan in macnaha dad walaalaha in lagugu diro in macnaha dadkii macnaha askarta xitaa inaa macnaha afrigaadis dadku geysteen in lagu dhaho hebel hebel buu la jiraa waa arrin aad u xun waay fanaanka markuu imaanayo nairobi waa inuu ku yimaadaa macnaha shuruuc macnaha waxa la yiraha inuu ku imaado weye fanaanka inuu iska yimaado shuu isu qabsan maaha waxaa jirta wax walba dasturi ay leedahay camal iyo dhaqan marka waxaa fiican fanaaniinta ayay kaa soo horreysay meesha ay soo mareen waa inaa soo martaa laakiin haddii nin macnaha yurub ku jooga camal intuu ku baqlay camal uu kudhao qabiila kuu taaraya faraha ku qaracdo halkaana kaa isaa berina macnaha aan kusoo dhaqaaqaynin adigoo macnaha fanaan soomaaliyeed ah la rabo in meel walbo aad tagto camal waxaan anaga doonayna haddii aanahay dhalinyar in meel walbo aad tagto meel walbo shuu qurux badan ku qabsato magaalo walbo soomaaliya degtabo laakiin macnaha waxaan aad ugu xumahay in odayaashaas intay ku dhahayn camal saa iyo saa dheh camal gefka geyso macnaha qofku geyso shan booyo in macnaha aad magaalada nairobi imaanwaaso in macnaha dad macnaha ku jecel oo macnaha jecel in halkan aad shu ku qabsato inaa u imaanwaaso dadkaada ku jecel taasi waxaas macnaha sababta iskaleh
horta kabta ayib waa ninka u kuwaad waa dhinaca ootaa aniga ahaanti aan shaksiyan ahaan aan ku dhalsanahay sababto ah shalay dhinaca wuxuu ku dhaarinaya in micnaha wuxuu dhahay shalom boy wuxuu imaan doonaa nairobi wuxuu ku qabsan doonaa show ayuu dhahay asagoo micnaha dhaarinaya xitaa dhaar ku maraya camal maanta shalom boy maysan rabin inuu show qabsado halkiisa ayuu joogaa marka qofka in micnaha promotion uu sameeyo oo micnaha uu dad dhexgal sameeyo aad ay u wanaagsan tahay taasina ayna waxaa kaloo ayna sababi kartaa shalom boy oo noqday nin dhalinyaro ah micnaha daais aada u yaraatay in qof micnaha maskaxdiisa xitaa uu ku shaqaysan karin sababta markaa maskaxda isticmaalayso meelo badan micnaha ka fikiraysaa tan kale halka horta ani ahaynta shaksiyan ahaan mar walba waan jecelahay in shalom boy uu nairobi imaado uu shugu qabsado oo micnaha dhalinyartan aada ku qurux badan ee jecel inuu micnaha uu la baashaal aad aan u jeclahay laakiin tan micnaha aan ka soo horjeeda waxay tahay dadka micnaha qabiilka micnaha shalom boy mise uga soo horjeedaan mise ku taageersan ani ahaantii shaksiyan ahaan dadka ayaa waan dhalinsanahay waxaan leeyahay dhibaatada micnaha dhalinyarta u geystaan hadda jeer maan waxay kasoo waqsan karaan hadda ninka dhalinyarta ah shalom boy dhibaatada micnaha ay u geysteen dadka odayaasha ah wallahi uu kasoo waqsan laasan yahay waa tan micnaha keentay in shalom boy uu zambia u joogo sababto a waagoor waa ogeyd heesu muuqaalo soo duwi jiray promotion usama jiro qofka micnaha formos sii noqon laha camal oo caanu sii noqon lahaa waxaa loo baahnaa in micnaha uu waddanka u wareego islamarkaana show uu qabsado waa fanaanka ugu saameynta badan dhalinyarta hadda joogta camal fanaaniinta soomaaliyeed sababto ah maalin dhexaas ee arkaysa in shalom boy lasiiyey micnaha fanaanka africa gaalada artay micnaha uu bushinka arta ugu jiraa marka taasi micnaha qofka asaga camal oo meeshas ah oo micnaha intuu soomaali intuu dhaafay africa hadda utamaya berina micnaha adduunkana u tartamaya haddii qofka asagaa camal aad ku dhegantahay camal adigoo micnaha oday ah adigoo ni weyn ah odayaasha micnaha da-da ah ee social media ku jiraan ee had iyo jeerba qabiil ka sheekeyaan waxaa ogaataa dhibaatooyinka dhalinyarta yariiska u geysanaysaan waa wax micnaha dembiga inay la haysto waa wax ilmiin ka jaran waa dulanka micnaha taasi waa dulan weyn shalay hadda kabtan ayib haddii tusaalaha usoo qaato shalay micnaha wuxuu ku dhaarinaya wuxu dhaha shalom boy wuxuu imaan doonaa nairobi shuu ku qabsan doonaa shuu asaga maxaa baajiyey haddii micnaha ninkii askarigii micnaha askarta micnaha dadka micnaha amniga askarta haddii aad filgaadeynayso haddii micnaha dadka madaxda dalka haddii aad mar walba micnaha filgaadeynayso sidee micnaha aad jeceshaa inaa hormu gaarto mise haddii aad aarabi in micnaha nairobi ugaji aa kalaheen sababto adig fanaan mitiid oo qof maanta micnaha wareegaa mitiid laakiin waxaa leeyahay qofka fanaanka iyo qofka youtuberka kala duwan yihiin adig waxaad jeceshaa xitaa adaa nairobi a imaato intaad meel kale iska degtaa micnaha aada imaan karin oo aad soo bixi karinbo qofka fanaanka magaalada imaanaya wuxuu imaanaya siyaab weyn ayuu imaanaya waa inuu fanaankaasa show inuu qabsado waa inuu barnaamijyo aad u qurxoon inuu magaalada aada kudhigta waayo marka waxaa loo baahnaa shalom boy inuu taa ayadaa uu ka fikira camal war qofkan iyo aada maxay kula duwantihiin adi waxaa tahay nin fanaan ah waxaa tahay nin inaa jecel inuu magaalada shuu ku qabsado xitaa nairobki imaana magaalooyinka farada badan ee soomaliya ay digtaan inaa shuu ku qabsato haddii laakiin intii lagu dhaho adoo fanaan intii qof micnaha oo meeshiis micnaha uu degnaya aan dhaafeynin hadduu intuu kuu sheeka u dhaho gaf iyo micnaha cayd u geyso qof micnaha oo muhiim ku ah taasi micnaha waxay sabi kartaa in meesha qofkii micnaha uu joogo inuusan dhaafin camal fanaan baa tahay waxaa loo baahay in micnaha ay dadka ay ku arkaan waa in micnaha fanka wax wanaagsan ma aha laakiin waxaa ugu jirtaa inaad dhaqaala samayso waa in si dhaqaalaha u samayso waa inaad wareeg samayso si shuu u qabsato kama xumayn inaad fanaaniinta mar walba shuu u qabsanaya ee magaalo walba u tagayaan waxaa tahay fanaanka ugu saameynta badan waxaa tahay fanaanka uu dhalinyarta aadka u jecel yihiin asoanagilo waxaan aaminsanahay haddii shalom boy uu nairobi u imaado in micnaha aan soo dhawinaay waxaan aaminsanahay in shalom boy shugu uu qabsan inuu kalkacay kos waa fanaan islamarkaasna micnaha aad u qiim badan waa fanaan micnaha wax asagu micnaha uu leeyahay qaado waay waa fanaan micnaha dhalinyartu caydigeli waay taa iyadaa walagsan leh ee micnaha tu shaki igasa micnaha dhex iga saaran tahay maaha laakiin shalom boy tan keli aan ku dhalasa maxaa waaye hadda jeer waxaa isticmaashaa maskaxda isticmaal sababto markaa maskaxda aa islamaasho waxyaala fara badan oo micnaha wax arkaysaa inay qaldiin aa umalinaysa oo saxan waxa arkaysa waxyaala fara badan oo umalinaysa inay saxan yihiin oo qaldina ay arkaysaa yaysa dhicin in maskax nin leeyaa ku shaqeyso yaysa dhicin micnaha meelo badan oo aa aada leedahay muhiim ku ah inaad ka baaqato shuga inuu baaqdan aad nooga xumahay shaksiyan ahaan waxaan leeyahay horta mar kowaad qabiilka wax wanaagsan maaha weligaa qof qabiila ku taageerin tan kale haddii aad tahay fanaan qabiil kuma wanaagsano waan ogahay shalom boy maahan fanaan qabiil maahan laakiin waxaa jira dad micnaha qabiil ku taageersan ayaa jira waxaa jira dad qabiil uga soo horjeeda shalom boy oo 90 caanayaan waxaa jira dad micnaha fiirinayaan sharomarka micnaha shalom boy farom boy waa qabiil hebel waa nin fanaan ah wuu soo kacay intu micnaha shalom boy waan afgaadinayna waan caanayna xumaynta katirna si micnaha fanaanka kale qabiil hebel uu soo baxo arrinta ayadana wax wanaagsan maahan soomaalida inay xasid isku noqoto ma fiicno fanaanka faraha laga qaado laakiin waxaan ku socelina waxaa waaye imaashada nairobi waxay u baahan tahay shuruuc iyo waxaa lasoo maraya jirtaa fanaaniinta hore lidhasaas garee
waxay sameen jiray suugo kadib macnaa waxa ku imaataa nidaamku imow magaalada oo lagu soo dhibin daneerta ay ku joogan dadkii macnaa qiimaha iyo macnaa qadarintu ku hayna xataa hooyo Soomaalida ku si qurux badan ku dhibinayaan laakiin waa inaa saraada macnaa dastuur ka macnaa jiray shuruudaas macnaa fahamto la soo qaadin ay shuu ku dhigirin macnaa local ka injir saraa aad baa ma sentin sida mar walba ay daatan iyo xirintiin soo dhaadan leh oo channel subscribe saraa tan iyo kulan dambe sida inaad gali.